محاد كوك تهاي كولان قرسودية وكوله مراي قدوبيها شركة تيلسوم عبد الكريم محمد إيد يوهو قامي ياشا معارض كأن مقالة دهر قيسة محاي كقوضة هدلين كولان كاسي آن إددكو ودوغين محاد سكلا سعطا هول قلدي قرسودية هاي أي شركة تيلسوم معارض ككلف لسي قدها سومالي الآن كولان كاني قرسودية هاي أي وحل قوقر فيي صدح قضب أو معارض كأي شركة تيلسوم اسكو قرب تاكتي maxaa sababay inay telesoo mucaaradada inta la kala hortimaado xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warbixinteenana ayaynu daaha kaga rogeynaa kulan qarsoodiya ayaa ku dhaxmaray bishii aynu soo dhaafnay gudoomiyaha shirkadda telesoo Cabdi Kariin Maxamed Eid iyo hoggaamiyeyaasha mucaaradka kaasi oo ay kaga arinsanayeen wajiga siyaasadeed ee waqtigan haadirka ah ee Soomaaliland marti gelinayso labadii xisbiye hore u jiray wadani iyo ucud ayaa waxa ay ka cabsi qabeen mudooyinkii ugu dambeeyay bay inay ka soo gudbi waayaan doorashada ururada iyo asxaabta badan tani ayaa waxay keentay inay ganafka ku dhuftaan shuruucda jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan haadirka ah ka jirta maadaama ay ka dhixarki waayeen maslaxadooda taasina waxay kaliftay inay abaabul siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaya ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliland hoggaamiyeyaasha mucaaradku telesoom oo kamid ah shirkadaha ugu waaweyn gudaha Soomaaliland ayaa waxa ay qayb ka noqotay ganacsatadii ay xudxudanayeen hoggaamiyeyaasha mucaaradka mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadan iyo uu hoggaaminayo Cabdi Kariin Maxamed Eid iyo hoggaamiyeyaasha mucaaradka ayaa kulan qarsoodi ku dhaxmaray magaalada Hargeysa kulankani oo ah kanaynu warbixinteenan ku qodobaynayno ayaa shirkadda telesoom waxa ay isla garab taagtay hiil iyo hooba hoggaamiyeyaasha mucaaradka waxaana lagu gorfeeyay saddex qodob gudoomiyaha shirkadda tani ayaa waxa uu hoggaamiyeyaasha mucaaradka ku dhiirigeliyay inay mowqifkoodii 13 Noofembar ku adkaystaan oo aan markaasi la gaarin kulanku dhacay baadama way ka warwar qabaan inay ku soo bixi waayaan doorashada ururada iyo asxaabta badan ee waqtigan haadirka ah laga rajaynayo wajigii afraad gudaha Soomaaliland qodobka labaad ayaa waxa uu ahaa inay hoggaamiyeyaasha mucaaradka way garwadeen u yihiin gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gobollada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland safar ugu baxaan kaasi oo ay ku muujinayaan awoodda taageero ee ay ku haystaan waqtigan haadirka gudaha Soomaaliland gudoomiyaha shirkadda telesoom ayaa waxa uu ballan qaaday wixii qarash ku baxaya ah inuu isagu tuurta u ridanayo safarkaasi ay ku soo gacan mariyeen bariga Soomaaliland hoggaamiyeyaasha mucaaradku qodobka saddexaad ee shirkadda telesoom ay ka qayb qaadatay ayaa ahaa shir beeleedkii lagu qabtay magaalada Burco 25 Oktoobar kaasi oo ay qayb libaax ka qaadatay ujeedkiisuna wuxuu ahaa midaynta deegaamada ay ku abtirsadaan xisbiyada mucaaradku iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida ay ilo xogogaali noo xaqiijiyeen telesoom ayaa waxa ay ballan qaaday inay hiil iyo hooba isla garab taagi doonto xisbiyada mucaaradka 13 Noofembarna ay ku adkaystaan go'aankooda baaritaan iyo dabagal aanu samaynay ayaa waxa aanu ku soo ogaanay shirkadda telesoom sababta ay u mucaaradayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama oo ganacsiga iyo siyaasadu ay kala madax bannaan yihiin telesoom ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay saartay cadaadisyo badan oo ay shacabka ugu danaynayso taasi beddelkeedana waxa ay go'aansatay shirkadda telesoom inay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa meesha ka saarto warbixineena soo socda ayaynu ku soo qaadan doonaa cadaadisyada ay xukuumadda madaxweyne Biixi iyada oo shacabka u danaynaysa saartay shirkadda telesoom